xoghayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa eedeyn u jeediyay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Soomaaliland xoghaye Maxamed Sadiiq Cabdullaahi Dhame ayaa soo bandhigay xeer mamnuuc ka dhigaya kamid ahaanshaha shaqaalaha dowladda ee xisbiga siyaasadda wuxuuna baaq u jeediyay gudoomiyaha hay-addaasi ee Farxaan 8 Oktoobar bishii ugu jiray gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda waxa uu qoray liis shaqaalihii dowladda ahaa ee weyn ka qayb galay shirkii afraad ee shirweynaha xisbiga kulmiye taasoo aan sharciga shaqaaluhu u qoray inay ka qayb galaan oo kana mamnuucayo waxaa la aad u xasiisan gudoomiyaha hay-adda shaqaaluhu inaan talaabo qaadin waxaan u arkaa inaan dhex ka ahay hay-adda shaqaalaha maadaama uu yahay xubin ka mid ah xisbiga kulmiye golihiisa dhexe farxaanayda hayay wuxuu ummadda u sheegay inuu sharcigu isaga u ogol yahay laakiin waxaan xasuusinayaa farxaan maadaama uu yahay gudoomiye hay-adeed xeerka oo ah xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan xeer nambar 71/2015 wuxuu si cad ugu diidayaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo gudoomiyaasha kalaba in aanay siyaasadda ka qaybgeli karin oo aanay ka mid noqon karin qodobka 88-aad wuxuu leeyahay firqadiisa labaad madaxda hay-adaha wakaaladaha shirkadaha iyo mashaariicda xukuumaddu marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada waxaa ka reeban in ay si uun ugu lug yeeshaan siyaasadda waxeerka waa arrimaha qarsiyay waxaan ka xunnaa gudoomiyaha hay-adda shaqaaluhu oo aan u aragnaa inaanu dhex ka ahay shaqada la hayo meelna uu ka sheegayo xafiiska joogo warqadan uu ku sheegayay inuu gudbiyey waqti uu siiyey madaxweynaha waa gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo ah warqad outdated oo uu faafiyey 9-kii bisha halka uu shirku ka dhamaaday 6-dii bisha isagoo sheegaya warqadan in 6-dii bisha uu qoray shirka guddigii qabanqaabinaysa shirka iyo gudoomiyihiisa oo kulmiyada madaxweynaha uu soo bixiyey waxaan u aragnaa inay iska tahay uun qowda maqashi waxaa uu qabo uu ku galgalanayo wuxuu gudoomiyaha hay-adda haddana raaciyey in uu haddana ku hambalyeynayo xisbiga kulmiye inaanay golihii dhexe ee shirka ka soo baxay shaqaalada dowladda ku jira aan u sheegaynaa farxaan inaanu hayno tiro 20-eeyo shaqaale dowladeeda oo liiskii ku jiray rasmi ahaa baraha dhexe oo ku jira baraha dhexe oo ka mid yihiin madaxtooyada shaqaale ka mid ah wasaaradda ciyaaraha wasaaradda hawlaha guud hay-adda shaqaalaha ee uu ka yahay gudoomiyaha shaqaalaha ka mid inay ku jiraan baraha dhexe inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya audit-ka inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya waxaa ka mid ah degmada go'aan intaa waxaan hayna magacyadoodii waxaan ku jiraan liisaska rasmiga ah ee uu soo saaray xisbiga kulmiye gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan u aragnaa nasiib darro weyn inuu diray hambalyo aanu hubin oo u eegu macno gumooda inay xilka ku adkaysaan waxaanay ku habboon tahay mas-uulka xafiis marka ummadda u hoyu dhexu yahay ee uu ku dhaartay inuu si cadaalada ku adeego inaanu mihiyadda xafiiska u jooga aanu been ka sheegin waanu soo bandhigaynaa shaqaalaha 20-ka ah waxaan u diiday xeer inay ka mid noqdaan qofkuna waa muwaadin xisbiyada qaranka uu geli karaa laakiin laba shaqo mooda qaban karo laba fursado isku maheli karo inuu shaqaale dowladeed noqdo oo cashuur oo madal qaato oo haddana xisbi ka mid noqdo xilka qabto marka annagoo ka sugaynay uu ka jawaabatii ergooyinka baa waxaana soo baxday liiskii golaha dhexe ee haddana 20 shaqaalee ku jira alaana gudoomiye hay-aduna wuxuu ummaddii haddana la hortaagan yahay isagu leeyahay shaqaale kama jiraan annagoo liiskii 20 qof baan lahayn marka gudoomiyaha miyaanay miyaanay halka ka muuqanaynin in aanu dhex ka ahay shaqada la hayo oo aanu dhex u ahay shaqaalaha uu maamulo oo shaqaalaha kulmiyana
أنا قبل إني إشيس شقاها معارك أما سو أو أما عرفت قرنا ويك الويري إما تدوات اللي بترين بالويري عشان حمر الله شرعين وحفظك هذا رش قاله الدولة دي وفرحان بالمرة وقول لي سيب راح تحس يكون ميوج بعد سوستا سجارة لو عطاك نوفمبر لو كوني لحيته الدولية هاي تشقاها يكون ريلي فرحان هذا الهيبي شرماكي مر على قدرنا وقتها وشغالة دولدين وشكينا ليلة كنية قيب غاية واش حمليه ولويا سيدينا مهانا وردين تفسو جوابي ايا شغالين في الدورسي اللي دولد دور شغالية ايا اسم كبيرة حق نقول له في الحسب جيبا كبيرة فرحان وحاول مد السوامال لا نشغل ان قال بكر سوران كلام فهريمها ومد السوق بيهاي ما دام ويراش غالي لابية توكي بشه أكتوبر يكتشفوا إن شقارة من الآن قرها بحسب كلمية كتير أهدر كتيرانو لغا تريد شقارة أنا هين اللي سكول أو كم إذا قرها بحسب كلمية الشرق إذا نحن دي عانو إلالي وإن هاي إذا حب شرق إذا دي نوع العانو إلالي يوحى نغور إساء جان تهم وحاول قلتو يبو شوي إذا حسبيها إن آنو أرقنو إنا مفرحان نحكا هاي هذا شغالها دولة يمسوك ويها قرنك وحالا نسوي تشيني لأن الله محا كلاي إيه خصوصي ويسي كنت بدونه وما دانا نصوبا لدونه شغالها دولة إيه ليس مراح الحاس من ديها كتيرا وحالا ندوبيا هيدا شغالها بباقي شرعية ديو مكسونا محمود عاد راديا يتلفشنك سيتي بقدشو.